wuxuu yidhi axmedow waxaa la leeyahay gacantaadu way adag tahay ayuu yidhi. Waan ogahay dee dad badan oo aanu isku xidhannahay oo reer Gabeley ugu horeeyaan meel baa cuncunaysa. Aad maanta u xoqi maayo, laakiin waan idiin yar taabanay. Somaliland horta ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waddan ballaadhan, taariikhdiisu dheer tahay, dadkiisa gees ilaa gees, Eregabo ilaa Zeylac, dadkiisa iyo khayraadkiisu ay badan yihiin, barako badanina ay ku aasan tahay, magaaladan Gabelina ay markhaati ka tahay. Taas waxa markaa la soo gaaray waqti dadkii reer Gabeley ee 4 milyan iyo inta ka badan, Somaliland ee 4 milyan iyo inta ka badanahi inay sheeko cusub galaan baa aniga ila tahay ayaa la soo gaaray. Oo sheekada cusub midhahaygu ay noqoto mid ka jawaabta shaqo la'aanta dhalinyarada haysata, ka jawaabta wadaxumada waddanka haysata, ka jawaabta waxbarashada in kor loo soo qaado halkay taalo kor looga soo qaado. Daa'uud waa runtii dee waxbarashadu waa inay midha dhaliso oo dabaaica iyo waqtiga taagan wax ka bedesho, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay quality-ga sida kor loogu soo qaadayo. Sheekadaas waa inay ka jawaabto arrimaha caafimaadka ku saabsan oo dhibaatada ugu weyna ay haysata haweenkeenna iyo caruurteenna xagga caafimaadka. Markaad eegto anu waan baaray wax waka sheekadaas waa inay ka jawaabto waxa soo socda oo durba calaamadeysi meel walba lagu arkaya adduunyada, geeskan Afrika iyo Somaliland ay ka mid tahay. Haddaan iguba horreyn dabeecaddii weather, dabeecaddii iyo adduunyadu isbedelaysa, kulaylkani ciyaar ciyaar kani weeye ka soo socdaa ka daran, biyo la'aanta soo socotaa ka daran, iyo roobka guraya ayaa ka daran, cudurrada soo socda aan weli la arag ayaa ka daran. Laakiin ilaahayna waynu barniinakuna waynu ka jawaabi, waynu isku diyaarin waxaas, waa in la isku diyaarin. Marka hoggaanka waddan waa halka taladu kana goodo lagana fuliyo wixii lagu heshiiyo. Taasina waa Somaliland dood u furantay oo maanta taalla. Dooduna maaha anaa ordaya iyo anaa xisbi ka wakiilaya, waxaa maaha. Dooda ugu weyni waxa weeye Somaliland halkay taalla, halkay ku socotaa, mustaqbalkayguna muxuu yahay. Taa weeye dood. Anugu dooda waan ka qayb galay, horena waan uga qayb galay, waan ka qayb galay. Marka dee arrimahan soo dayaamaya weli ururkeygii iyo xajinteedii iyo waqtigii waxaan lagu dhawaaqayay weli waan ka fikiraynaa, ilaa waanad la hubsato waranka halkaad ku rideyso iyo markaad rideyso sooma waanad hubsato. Laakiin dee Gabeley wax maxaan ku rahay loo dhaafaya ma jirto, wax xarunta loo dhaafayo ma jirto. Taana marka aniga idinla socodsiin doonaa arrimahan markaanu isku duba ridno, inteedii badneyd way dhan tahay, laakiin anaa idinla socodsiin doona. Waxaan in yaroo kaftana aan ku daro, in yaroo kaftan aan ku daro hadalka halka walaalkay iyo adeerkay ka soo yeedhay. Wuxuu yidhi axmedow waxaa la leeyahay gacantaadu way adag tahay ayuu yidhi. Anaa u jawaabay taa waxbaa ka jira, haddii waxbaa ka jira, laakiin waxaa ka jira dee waad igu dhasheen, idinkaa igu dhala, idinkaa igu dhala kolka ballan. ballanku waxa weeye marka ballanku waxa weeye aan isdhegaysane, ballanku waxa weeye anna intii taagtayd oo ay tahay waan furi, idinkuna waa inaad furtaan, taama ku heshiin karnaa, idinna furaanna waan furi.